هذا هذا كيجو جددي سأنقله أنا جو ما دعيجو يه محمد محمود سهل وعايز أهنا بحدا قريقان كترسن بحدا بهذا قرصور كقبل كأوضل وحن كل فرد جن مانتا أنا وربنا وهذا كيجو دارين يهني أنا جو أحد ليرتي قبل كأوضل يا قوي يهني تي بحدا قبل كأوضل أنا جو أه وحن ربنا إنا نو أم هذا نقدنا حكومة أحمد محمد محمود بحدا سيرانيو وقدوذنك كي هاي يضمن بحيث اللي قيبها كل الدول بحيث إنه وككومين هاي بحيث إن حكومة ديس تاس أو بحيث إنه وحوين أو قبل كمان تو بحنا بحيث إنه أيان بحيث إنه وبحنا إن أي كطلب سيدنا أو أح دقمة حاجة بحيث إنه حكومة أي أم دوان مقعودي أت أيان وفرح سنة هاي ونسود ويننا ووح لو بحنا وباهي قبل كو قبي een gaarahan degmada maanta xidhan la magacaabid marka xidhan waa deegan aad u ballaaran xidhan waa degmo u dhaxeysa degmo marka magacan degmada maanta la magacaabay laga tusaale qaato waa degmo u dhaxeysa laba degmo oo degmada Baki iyo degmada xidhan Boorama laba xidhan baa xad weyn macaan ka masafa dheerna way isku jiraan masafa aad u dheerna waa isku jiraan halkaas waxa muxidana koob muxidana cadilan jiray muxidana adeeg dhamaan adeegyadii muxidana bulshada sida caafimaadkii iyo amniga waxyeelo fara badan degmada dadka deegaankaasi ay u baahnaayeen waxa kale oo kamid ah iyada kulli mustaqbalka lagu talaabsan doono inkastoo muxidana xukuumad wax ka sii taabata xagii wadada wax ka sii taabatay haddana muxidana wixii kale ka dhiman waa muxidana degmadu waa lagu mustaqbalka dambe dhaw waliba ka fog ma ka dhaw waa lagu talaabsan doona insha Allah xukuumadda maanta talada haysana wax yeelo badan oo muxidana lagu mahadnaqo ay muxidana waaweyn la taaban karo ay sameysay ba jira tanun maahi wax yeelo dalka oo dhanba wax badan ay ka qabatay waxina xasuusiyeen wax weyn waa tan maanta inuu fadhino hambalyaanu leenahay wana ku soo dhaweynayna wana ku faraxsanahay hadaanu hadalay gobolka waa baahil muxidana bulshadu ay muxidana u baahneyd magacaaga degmada Xeego ee la magacaabay maalintii daraad ahayd magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Nuur Cabdullaahi waxaan ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal degan marka waxaan soo dhaweynaynaa su walaalkaygii horeeyay Maxamed ka hadlay soo dhawinta magacaabi soo madaxweyne Maxamed Siraay Maxamed Siraay oo magacaabay degmada Xeego taas oo ahaa mid baahi aad loo qabay sida walaalkay ka soo hadlay run ahaantii dadkii intii oo hawl gashay degmada magacaabideeda xilka iska saartayna aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dhalinyaradu waxay ku faraxsan tahay aadna ugu faraxsan tahay soona dhaweynaysaa in degmadaas ay noqoto wax ku soo biiray gobolka loona baahnaa in muxuu ahaayey mar hore la magacaabo laakiin iminka haddii madaxweynuhu magacaabay waa wax tallaabo fiican oo aad u fiican oo lagu diirsado waxaan rajaynayaa in waxyaabaha kale u baahan tahay degmaduna la sii dhammaystiri doono dadkuna ay aad ugu soo dhaweynayaan marka waxaan intaa kaga baxay anigu waxaan leeyahay waad mahadsantihiin aad baad u mahadsantihiin intii ka shaqeysay iyo intii garatay iyo intii moogtay joogtana intii joogtana waan xil saarnaa waxaan leenahay degmada siina lagu magacaabo soo dhaweeya horumarkii ka shaqeeya degmadu waa degmadii Nikolay waa wax soo kordhay gobolka waxaan kaga baxay anigu intaas kaga baxay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaat marka hore waan salaamayaa guud ahaan dhalinyarada gobolka Awdal iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan maanta u fadhinaa si aan uga mahadnaq si aan uga mahadcelino madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii maanta mareegta madaxweynuhu soo saaray ku cadeeyay inuu deegaanka Xeego magacaabay degmo waxaan halkan u fadhinaa marka si aan uga mahadcelin lahayn madaxweynaha waxaan u leenahay ka dhalinyarta gobolka Awdal ahaan madaxweyne aad baad ugu mahadsan tahay halaad garatay weeyaan waan horaanu kaaga fadhinay mar horaanu kaa sugaynay iminkana waxaanu ku leenahay laa shukra calaa waajib waxay ahayd mas-uuliyaddaadii waxaanu kaaga mahadcelinaynaa kunyo kun jeer waxaad leedahay waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay haddaan dhalinyarta nahay kaanigo ah Cabdiqaadir Yacquub Xasan waxaan leenahay madaxweyne waan soo dhaweynaynaa degmada aniga dhalinyaranta halkan fadhido dhan ka tirsan haldoorkii gobolka Awdal waxaan leenahay madaxweyne intaa wixii ka badanna waanu kaa sugaynaa deegaano kale iyo degmooyin kale oo noo magacaawdo oo noogu magacaawo degmo waanu kaaga fadhinaa degmadana aad bay ugu baahnayd waayo wixii ka fogeyd waxyaabihii arrimihii xasaasiga bulshada aad bay uga dheereyd deegaanka Baki degmada Baki iyo Boorama intaba aad bay uga fogeyd marka aad bayna ugu baahnayd juqraafi ahaan madaxweynu waa halka aad gartay waanu kaaga mahadcelinaa mar kale waxaan kaa sugaynaa inaad mar kale waxaan ku faraxsanahay magacaabista iyo guusha u soo yeetay gobolka Awdal
degmada ku soo biirtay aad baan kaga mahadcelinaynaa intaas kusoo kowe wasalaamu alaykum warahmatullahi taala wabarakaat een marlaba marka koobad waxa mahad iska leh ilaah ba mahad iska leh allah ba mahad iska leh marlabaad waxa mahad iska leh een intan ila joogtan ku aanu isku reeg ahayn aan ka wado aan ugu hambalyeynay madaxweynaha hadii aan ka yar hadlo qodobka uu madaxweynuhu ku magacaabay labada degmo ee aad degmada dacarta ee gobolka murtije hoos timaada iyo degmada xeego oo gobolka awdal hoos timaada een marka madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynayaa talaabada uu qaaday ee labada degmo uu ku magacaabay labada degmo oo in badan sugayay in la magacaabo een sanadadii la soo dhaafay een madaxweynaha waan ugu hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha wasiir Shaaratoon waxaan leeyahay hambal iyo talaabada aad qaaday talaabada iyo talaabooyin kale oo wanaagsan wasiirka iyo madaxweynaha waan ku codsanaynaa ka gaar ahaan gobolka awdal annagoo ku hadlaynaa afkii dhalinyarada oo intaa meesha joogta madasha isugu timiday waxaan u hadlaynaa dantii gobolka awdal weeyaan marka madaxweynaha waan uga hambalyeynaynaa degmada xeego boorama waxa u jirtay laba saacadood degmada bakina waa jaar beelato laba saacadood intaa in leegun bay u jirtay marka wadadana in badan baan ka shaqeynayay sanad wadadii uu bixiyey madaxweynuhu ee laga dhisayay xeega ilaa boorama waxaan u dhisaynay oon ka shaqeynaynay sanad iyo toddoba bilood wado rafa wado adag bahayd intaa iyo in ka badanba madaxweynaha waxaanu ku codsanaynaa inuu qabto oo uu noo biiriyo waana mahadcelinaynaa madaxweynaha wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh